khilaafiga sugeysee salaam calaykum codka khayr iga waxaana waxaan rajeynayaa waa fadhiya oo inta kale baan soo bilaabmay duraygu naga muuqdo ayaa mahadnaq khilaafiga sugeysee laakiin codka iga halyaada waan soo wadaa markii baan noo bilaabmay duraygu naga ma baxo markaa raalli ahaada ayaamahan culays badan oo kalena way nagu furnaayo arrimo social issues iyo waxyaaba badan baa iska jirjiray marka waxaan rabay codkii baa isoo yaraa hagaagaya waxaan ka fikiray inaan xagga heesaha badsado dhowrkii xabbaan aqaanay mar horaan idinla wadaagayo marka maanta ilaa shalay markaan waqti yar helaba youtube baan ku yara tuuranayay mandeq oh my goodness what a voice incredible beautiful voice like silk marka mandeq baan dhegeysanayay marka heesihii mandeq baan isiray bal thanksgivingka intaad khilaaf soo wado dhowr xabbo kala sii wadaag kilib kilib yar inyar inyar marka ta koobaad wuxuu yahay hees qaraamiyo cajiiba I've always loved this song siyaabo kala duwan oo badan baa loo qaadaa marka waxay tiraahdaa waxaan kasoo qaatay dhowr meelood waxay tiraahdaa indhahayna xay aragtida dihiyo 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 ildogsadeegmada diyey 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 ildogsadeegmada diyey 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 waa markaad qof meel intaad soo gasho qac aad indhaha isku dhufataan kind of love at first sight or love at first attraction whatever ood markiiba wax dareentid ood haddana istiraahdo kasoo jeesto istiraahdo talow waxaad aragtay miyaad aragtay aad sira weydiisid cabaaraad indhaha haddana marba istiraahdid ku yaraxad bej kalena waxay tiraahdaa indhaha qalbiga kaheeg mafogo mafogo ma fogo waxaana yaragbooga laayey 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 waxaana yaragbooga laayey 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 indhaha qalbiga ka eeg ma fog waa dareenka dabeeciga ahee mar walba saxa ah wadnuhu wuu isdiidsiiyaa bikaas wuxuu rabo mar walba wuu rabaa wadnuhu maskaxdu laakiin iyo intuushanka wax la yidhaahdaa mar walba iyagaa runtoog iska daa kuma fiicnaa markaasuu wadnuhuna oona iga daa waxba igama gelina waan jeclahay waxaan kale oo dhegaystay intan gabanyo adiguna kugu gooniyaaba habliila gudboona ragu wada guntaday sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno sidaadii gashaan weli gacma madhan la taagno talayga ku racantee waa dadka waqtiga ka lumiya allaxuma weliba inamada war hablaha waqtigaa ka luminina hablaha waqti baa ku socdaa war ilaahay ka baqaa sideedaba qof waqti ka lumiyay allamxaa xumaan u taala meel weligaa iska ilaaliyo nafsigu waa wax xun isku wadwadan wax go-aan gaad haddaad aragto adigoo meelo kale egeegayo qof ku dul raadsanaya qofka kale iska fasax bikaas qofka aad qofka kale ku dul doonaysaa qofkaagi maaha kadamlos my favorite song mar walba waan dhahdaa my favorite song soomaaha this song is amazing waxa qaada maxamed saleebaan iyo waxa wada qaada iyo waan qortay midhahaad maqan iyo mandeq ilo kuun xariiso maxamed saleebaan amazing marka midba bech baan kasoo qaatay waxaan isaga kasoo qaatay wuxuu ilaahdaa ninkan caashaq utaabe
etalabo udide wahanu tabanayo adigo talilae inta acharka turteya inta acharka turte so uma tuliwain mandagna waxay tiraahdaan wayna ka u tasowne tabtilayli yo qayse igu talaashay jacaylo wadnahaygaad ku taalle amba waan ku tebaye amba waan ku tebaye ta ku taami la qaado wadnahaygaad ku taalle Happy Thanksgiving. Khairi barwaqan in rajeynaya. Khilaaf aan soo wada. Love you guys. Take care.